kulanti waxaan daawaday qodobada wararka warbaahinta isha wararkeedina haysta waxa u dooran kulan aan caadi ahayn oo Kismaayo ay ku yeesheen madaxweynaha Jubbaland iyo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya madaxweynaha Puntland oo u digay dad uu ku eedeeyay faragelin maamul madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray ceel berde iyo maamul cusub oo loo sameeyo degmadaas Somaliland oo soo saartay go'aano ka dhan ah dawladda Soomaaliya kulan ka dhacay Dhuusamareeb oo yeesheen odayaasha dhaqanka ee magaaladaas iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle shir muhiim ah maanta Muqdisho ka dhacay Somaliland oo shaacisay cidda CDC markabkii sidii xoolaha shabaab oo soo saaray amar ka dhan ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Jubbaland oo ka digtay in la siyaasadeeyo amniga Jubbaland gudiyada maaliyadda golaha shacabka Soomaaliya iyo Rwanda oo kulan yeeshay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Somaliland oo warar iskhilaafsan ka soo saartay markabkii lagu xayiray Sacuudiga iyo gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda oo xil cusub loo magacaabay waxay ka dawladeen intaas waxay qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta isha wararkeena isku wada door kuna dadka midta saaxiibadan cusub ee bartan YouTube ka fadlan subscribe dhawr ku soo dhashid wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka markana daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaana kulankaas uu ka dhacay aqalka martida ee magaalada Kismaayo oo lagu qaabilay wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo xubno kale oo ka socday hay'adaha qaramada midoobay kulankan oo looga hadlay qodobo kala duwan ayaa markii uu soo dhamaaday waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo danjiraha qaramada midoobay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa sheegay in kulanka looga hadlay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya halka ay mareysay iyo si gaar ah arrimaha doorashooyinka Jubbaland madaxweynuhu wuxuu sheegay inay isku shaaceen in waxa wadanka lagu kala hagi karo uu yahay dastuurka dalka u yaala oo lagu dhaqmo marka uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka waxa uu sheegay in la isku raacay in arrimahaas looga dambeeyo guddiga doorashooyinka iyo odayaasha dhaqanka madaxweynuhu wuxuu intaas ku daray in goobta ay ka dhaceyso doorashada iyo amnigeedaba la isku raacay inay tahay mas'uuliyad u taalla Jubbaland danjiraha qaramada midoobay ayaa dhankiisa ka mahadceliyay sida loo soo dhaweeyay waxa uu Jubbaland uga tacsiyay weerarkii lagu qaaday hotel Cascasey waxa uu safiirku sheegay in qaramada midoobay ay garab taagan tahay dawladda iyo shacabka Jubbaland oo xanuunka ay la qaybsanayso waxa kale oo danjiruhu uu sheegay in kulanka isaga iyo madaxweynaha laga hadlay kubcinta dhaqaalaha iyo dawlad wanaagga arrimahaasna ay qaramada midoobay ka taageerayso Jubbaland wuxuu intaas ku daray in ay doonayaan in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo aan meel laga faragelin isla markaana mas'uuliyaddeeda ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu xusay in uu sidoo kale uu la kulmay guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland ee baarlamaanka federaalka ah uu aragtidooda ka dhageystay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa digniin u diray dad uu ku eedeeyay faragelin maamul madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in ay jiraan dad xilligan faragelin ku haya arrimaha Puntland isagoo digniin u diray waxa uu sheegay in ay jiraan dad dananaya inay wiiqaan horumarka Puntland isla markaana kicinaya dhalinyaro isagoo oo sheegay inaysan aqbalayn in dhalinyarada lagu kiciyo wax aan munaasab ahayn madaxweynaha Puntland ayaa si cad u sheegay dadka uu sheegay inay faragelinta ku hayaan arrimaha maamulkiisa uu digniin u dirayo hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa u muuqda mid uu u jawaabayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhawaan gaalka ayaa kula hadlay dhalinyaro soo dhaweysay oo u sheegay inaysan dhici karin in shacab iyo dawlad kala dhaxgalo odayaasha dhaqanka ee Dhuusamareeb iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray Dhuusamareeb waxaana halkaas uu kulan kula qaatay mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan odayaasha dhaqanka waxgaradka Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb kulanka ayaa waxa intiisa badan looga hadlay xal u helidda dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Galgaduud oo u dhaxeeya maleeshiya beeleedooda deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galgaduud gaar ahaan inta u dhaxeysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ujeedada ugu weyn ee uu madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ahayd xal u helidda
dagaaladaas oo ahaa kuwo soo laba laabtay. Madaxweynaha koonfur galbeed ayaa gaaray magaalada Ceelberde isaga oo lagu wado in uu maamul u sameeyo magaaladaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo wafdi isugu jira wasiiro xildhibaano kala ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo koonfur galbeed oo hogaaminaya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftageleen ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. soo dhaweynta kadib madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa daafuray xafladda maamul sameynta degmada Ceelberde iyadoo odayaasha iyo waxgaradka degmadaas ay soo dhaweeyeen qorshaha maamul sameynta ah. Gudoomiyaha maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Ceelberde ayaa hadallo kooban ka jeediyay munaasabadda. Waxay sheegeen inay soo dhaweeyeen maamul sameynta degmada Ceelberde. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Maxamed Abuukar Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo maamul degmo iyo sida bulshada ay faa'iido uga tahay. Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftageleen. Waxa uuna sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay si degmooyinka ay u gaarsiin lahaa adeegyada aasaasiga iyo sameynta maamul ay u dhan yihiin bulshada. Waxaana sidoo kale uu mahadceliyay shacabka Ceelberde oo soo dhaweyn wanaagsan u sameeyay. Somaliland ayaa soo saartay go'aan ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kala fadhigan caadi ahayn oo ay golaha wasiirada Somaliland yeesheen oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kuna weeliyay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu lafaguray khilaafka siyaasadeed ee cusub ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. golaha wasiirada Somaliland waxa uu cambaareynaya weerarada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ku bartilmaameedsanaysa horumarka Somaliland taas oo muujinaysa cadaawadda aan gabashada lahayn ay shacbiga Somaliland u hayaan ayaa lagu yiri war ka soo baxay golaha wasiirada kulan ay yeesheen. Sidoo kale golaha ayaa waxa ay sheegeen in aan marnaba qarsooneen isritaagii bareerka ahaa oo ay madaxda Soomaaliya isku dayeen in xoolo ka dhoofa dekedaha Somaliland aanay ka degin dalka Sacuudiga, balse waxa ay andaraha inay guuldaradaas kadib sheegato xamar guusha Somaliland xoolaheeda ku geysay dalka Sacuudi Carabiya oo sidoo hadalka u dhigeen. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay inay u mahadcelinayso dowladda boqortooyada Sacuudiga tallaabada geesinimada leh ay ka qaadatay dejinta markabkii siday xoolaha ka dhoofay Somaliland kuna garawsatay muhiimadda isu socodka ganacsiga labada dal. Ugu dambeyntii goluhu wuxuu warbixin ka dhigaystay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo horumarinta maaliyadda. Dhinaca kalena saacadii la soo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegayay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka amar bixiyay lagu sii daayay markab sida xoolo fara badan oo uu ka qaaday dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Asaate Sacuudiga uu ku xayiray deked ku taala dalkaas. Aseeshe waxaa warkaas si cad u beeniyay maamulka Somaliland oo sheegay in markabkaas aan lagu sii deyn amar ka soo baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. isla markaana wararka ay baahiyeen warbaahintu yahay mid aan waxba ka jirin sida la sheegay. wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Somaliland kula jirto dagaal ganacsi oo adag isla markaana markabkii xoolaha siday ay wada hadal ku sii daayeen dad ganacsato waaweyn oo reer Somaliland ah. waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatan tahay mid doonaysa in Somaliland ka soo xigto meelo badan hase yeeshee taas aysan soconayn, isagoo si cad u sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu sii daayay markab xoolaha siday ee ku xirnaa dekedda ku taal Sacuudi Carabiya. wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa shir gudoomiyay shir ka dhacay Muqdisho. wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa shir gudoomiyay shirka dib u habeynta dhaqaalaha iyo hufnaanta maaliyadda Soomaaliya. shirka oo toddobaadkii mar la qabto ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin deyn cafinta iyo horumarka dhaqaale ee la gaaray, iyadoo oo xubnaha shirkaas ka qayb galay ee xukuumadda Soomaaliya ku bogaadiyeen horumarinta dhaqaalaha dalka. xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay ku dadaalayso sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka si Soomaaliya looga cafiyo deynta lagu leeyahay, waxaana kobcinta dhaqaalaha dalka soo dhaweeyay hay'adda lacagta adduunka IMF. dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka digay in la siyaasadeeyo amniga. ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in marnaba maamulka Jubbaland uusan gorgortan ka galin amniga deegaanada maamulkaas. waxa uu sheegay in dhammaan heegan la geliyay ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka digay in la siyaasadeeyo amniga deegaanada Jubbaland isla markaana waxa uu sheegay in marnaba Jubbaland ogolaan doonin
hadalka madaxweynaha koowaad ee Jubbaland ayaa imaanaya xilli gelinkii dambe ee jimcihii weerar ku bilowday qaraxyo lagu qaaday Ex Hotel Cascasi oo hadda loo yaqaano Hotel Madiina oo ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkaas oo ka dhashay qasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, waxaana mas'uuliyadda weerarkaas sheegatay kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina Al-Shabaab ayaa soo saaray amar kalan ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. War ka soo baxay hoggaanka sare ururka Al-Shabaab ayaa waxaa baaq fariin culus ah loogu diray ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa dowlad goboleedka ee ka jira dalka. Bayaan ka soo baxay Al-Shabaab oo ku qoran luqadaha Soomaaliga iyo Ingiriiska ayaa looga dalbaday ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa dowlad goboleedka in muddo 45 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa 15 bisha 7 2019 kuna eg 1 bisha 9 ay iska diiwaangeliyaan goobaha ay maamulaan Al-Shabaab. Waxaa bayaanka lagu sheegay in ergada ay galeen qad weyn loogana baahan yahay inay ka soo laabtaan iyada oo lagu hanjabay ciddii ka adeegta amarka Al-Shabaab ay tallaabo ka qaadi doonaan. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo ka mid ah golaha shacabka uu kulan golaha shacabka ka hor sheegay in ergada soo dooratay ay u yeereen Al-Shabaab isla markaana ay jiraan deegaanka Iidaale ee gobolka Bay sidoo hadalku dhigay. Warkii oo idinkaga imaanayay warbaahinta Isha Wararka daawadayaal waa naga intaa.